Wakiilka haweenka Ismaamulka Wajeer Fatuma Gedi Cali ayaa maanta si diiran loogu soo dhabeeyay magaalada Sabuuli ee xigta Koonfurta Wajeer. Safar xagga lugta way aga soo ambabaxday magaalada Wajeer ayaa ay galabta ku soo gaartay magaalada Sabuuli ee xigta Koonfurta Wajeer, halkaasoo ay isugu soo baxeen guud ahaan shacabka magaalada Sabuuli iyo sidoo kale magaalooyinka ku hareereysan. Soo dhabeynteeda ayaa waxaa ka soo qayb galeen waxgarad, dhalinyaro, haween, kuwaasoo isugu imaaday bartamaha magaalada Sabuuli, halkaasoo sidoo kale lagu caanashubay wakiilada haweenka Ismaamulka Wajeer inay tahay mid ka roon madaxda kale ee laga soo doortay Ismaamulka Wajeer. Waa sida ay dadka magaaladaasi yiraahdeen. Haweenka ayaa waxa ay u timeen ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ay inta badani dumarka ciyaaraan, halka qaarkooduna ay u gabyeen. Nadhuni qaatiyo maaha dhiiga kuwa shubtaan, maaha maanka dhulka keena iibsanay, iga dhab weeye gabdhow maad isdhaarsataan. Ciyaarta u dheela oo dhiiga boqol la tago, Faduma la raaco oo yaan dhexdaba la dhege. Faduma farajeeda leey fool muraayad leey, gabdhihii daar fuul fadhiye oo fanaankaha farrimaayso fareen faadumoy guddoon. Faduma fikirine qalbigaada farax ku beer, adoo firfircoon oo abtirkaada fiican yahay. Faduma ina gaadi hablahaad u tahay fariid. Wakiiladda haweenka Ismaamulka Wajeer ayaa sheegtay in mashaariic horumarineed laga fulin doono magaalada Sabuuli, halka sidoo kalena marti iyo madax ka socota dowladda sare ee dalkani Kenya ay maalinka baryah imaan doonaan magaalada Sabuuli ee xigta Koonfurta Wajeer. Maantana wallahi farxad waan ooyni rabaa ilina igu taagan, laakiin ballanta waxaa waaye waa shaqo samaha. Sabuuli waxaan imaan inaan horumar aan gaarsiino beri insha allah. Wixii kaloon sheegi lahaa oo dhan berito waay. I'm too sorry. I was too sorry.